السلام عليكم ورحمة الله وبركاته داوديال كسر دوادا برنامج كمالي وناكسن وتطبات كيبا هالمر عكدا وطان تلفزيون كعالمي هي كلسن تي في تطبات كنا برنامج كوحيد كمان يا حرنت جود تلفزيون كعالمي هي كلسن تي في وكل هي مجال برعو شعيب حسن عثمان شعيب كينجش أيها إذا لسه عتينا يا برنامج كني داوديال قضبات كود داود دونتان أنت وصعدوا برنامج كني وحاكم ذا madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo u baxdhigay taalada dhagaxtuur xilli lagu guda jiro xuska 26ka Juun haweeney magaalada Hargeysa kaga dhex shaqeysata taxi magaalada Burco ayaa dadku waxay ka cabanayaan wada xumo soo wajahday xilli uu xiran yahay bridge-kii weynaa ee magaalada Burco taliyaha guud ee ciidanka dabdamiska Somaliland oo ku sugan magaalada Burco ayaa wada qorshayaal ay kaga hortagayaan khasaaraha dabka qorshahani ayaa lagu tijaabiyay magaalada Burco daawadayaal warbixintan iyo warbixino kale oo xiiso badanba waxa ku daawad doontaan qaybaha dambe ee barnaamijkeena daawadayaal isku soo noqod wanaagsan aynu ka horeynay magaalada Hargeysa waxaanu idinka diyaarinay warbixin la yaab leh warbixintaasi oo ku saabsan haweeney magaalada Hargeysa kaga dhex shaqeysata taxiga taasi oo maalmihii u dambeeyay qabsatay baraha bulshadu ay dadku ay ku kulmaan warbixintani oo kooban waxa inoo diyaariyay wariyaheena Hargeysa Samsam Xasan Aadan waa hooyo ku nool magaalada madaxda Soomaaliland ee Hargeysa waana gabadhii ugu horeysay ee Soomaaliland gaari taxi ah kaga dhex shaqeysa Kalsan TV oo maanta kula kulmay magaalada madaxda Hargeysa ayay Samsam uga warantay qaabkii ay ku bilowday shaqadan taxiilanimada muddadii ay ka shaqeynaysay iyo sidoo kale caqabadaha ay la kulantay muddadaasi warbixin hadaan idinka siiyo gabadhii ugu horeysay anigu sidaan isleeyahay wixii ugu horeeyay warka ma hayo laakiin anigu saan isleeyahay gabadhii ugu horeysay Hargeysa taxiilay ka bilowda ayaan ahay sidaa darteed imika waxaan ku shaqeeyaa ilaa 2 sanadood iyo bar baan ku shaqeeyaa qofka dumarkii ama dumar ha ahaada ama rag ha ahaada marka haduu dibadda soo baxo waxa uu wanaagsan inuu dulqaadkiisa u weyneeyo waayo guriga markuu ku jiro iyo markuu magaalada u soo baxo isku mid ma noqon karo sidaa darteed waxyaalo fara badan ayuu la kulmayaa mar haduu dibadda u soo baxo marka laga tago in magaalada taxi ku dhex wado safarada iyaga ma u baxdaa gobolada kala duwan ee Somaliland waan u baxaa inkastoo imika maxaan ku dhahday waqtigu iska yara adag yahay oo baabuur fara badan oo maxaan ku dhahday iska raqiis ay soo baxeen waan san u bixi jiray burcaan tagi jiray booramaan tagay berbera xataa waan tagay waan tagaa Samsam Xasan Aadan waxa ay si gaar ah u tilmaantay qisooyin cabsi galiyay nafteeda xilliye ay hawlo shaqo ugu kala socdaaleysay gobollo ka mid ah Somaliland oo masaafo ahaan aad u kala durugsan aniga oo qolo aroos qaaday oo magaalada la yiraahdo boorama tagay ka soo laba goor noqday goor ay 3 galabnimo tahay magaalada Dila la yiraahdo inaan ka soo qaatay oo aan Ilaahay dartii u soo qaaday waliba waraysi markaan la galay aan ku yiri walaal maxaa halkan ku dhigay ugu yiri inaan walaalnahay oo xanuunsanaya iyaan halkan ka soo doonay waanan waayay ayaan lacag siiyaan ku ordo wax soo cun markuu ninkii wax soo cunay Ilaahay dartii baan u soo qaadayay waliba wax lacag oo aan ka qaatay ma jirin meesha la yiraahdo jifada anoo soo maraya ay wadaduna kala go'an tahay ayaan waxaan arkay ninkii oo maraayada sare ayaan ka arkay isagoo doonayay inuu cunahay qabta kabacdi wax dareena ismaan gelin inaan arkayna iskama dhigin ina yaro aan dalayba gaariga iigu jirtay oo kaliya dareenkayga waxaan hadana isritolo ma adaa indhahaagu isa siiyeen malaha bal hadda u fiirso malaha jimicsiga waxa soo sameeynaya ayaan isiri wallahi aad baan ugu fiirsaday waxaan ogaaday ninkii inuu dareen ku jiro inuu cunahay qabto kabacdi gaarigii dib baan u kala fureeyay wax dareena isaga ismaan tusin mana aanan iska dhigin qof arkay
dib baan u fureeyay waxaan walaal alaab baan ku soo iloobay dila dib baan ugu noqonayaa magaalada dila leeyahay baan dib ugu noqday iskagana soo dajiyay ninkii samsam ayaa sidoo kale ka warantay caqabadaha ugu waaweyn ay kala kulanto magaalada Hargeysa oo inta badan ay ka shaqeyso kullayba waxa ugu horeeya aad bay ula yaabaan horta dee gabdhuhu waligood yaalahoodba gawaarida way wadan jireen oo ugumaan horeynin anigu laakiin tagsiilay gabadh Hargeysa ka bilowda ayaan ugu horeeysan anigu isleeyahay sidaa darteed dadku aad bay ila yaabanaayeen rag badan ayaa waliba oo dee aanan is odhan karin dadku way wada xun yihiin ayaa aflagaadayn jiray imika laakiin waxaan u arkaa in la bartay oo gabdho kale igu soo biireen oo fara badan ma sha Allah ay igu soo biireen oo igu soo dhiiradeen marka waxaan leeyahay iyaga naftirkooda inay soo dhiiradaan oo ay soo bataan ayaan jecelahay waxaan ragga tusayaa in dumarku wax kasta ay qaban karaan وهيك داوديال hadda waxaanu tagi doonaa xafiiskii Kelson TV annagoo ka tagayna suuqa weyn ee magaalada Hargeysa waxaan rabnaa hadda inaad nageyso samsamay xafiiskii Kelson marxabiya gudoon dhaqamada soo jireenka ah ee Soomaalidu leedahay ayaa inta badan waxa asaas u ahaa in dumarku aysan gaari ku shaqaysan karin laakiin arrimahaasi hadda waxay u muuqdaan kuwa sii dabar go'aya maadaama xadaaradda iyo sidoo kale isdhexgalka bulshooyinka dunidu ay si weyn u sii xoogaysatay Khalid Bulshawi Kelson TV Hargeysa magaalada Burco dadweynaha ayaa ka cabanaya wado xumo soo wajahday xilli uu xiran yahay bridge-ka weynaha magaalada Burco aanse ka horeynay magaalada Muqdisho madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa u baxdhigay taalada dhagaxtuur xilli lagu guda jiro xuska 26 Juun warbixintani waxa inoo diyaariyay wariyaheena ku sugan magaalada Muqdisho madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa waxa uu ka qayb galay xuska sanad guuradii 59aad ee ka soo wareegtay maalintii xorriyadda gobolada waqooyi ee dalka ayaa waxa uu hambalyo u diray dhammaan shacabka Soomaaliyeed madaxweynaha oo khudbad ka jeediyay munaasabadda oo lagu qabtay aqalka dawladda hoose ayaa si qoto dheer u soo bandhigay muhiimadda maalinta 26 Juun oo xusuus weyn u leh shacabkeena maadaama ay ahayd ilayskii koowaad ee halgankii xornimo-doonka iyo maalintii koowaad ee calanka Soomaaliya laga taagay dhul Soomaaliyeed oo xor ah sidoo kale madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya ayaa waxa uu u baxdhigay taalada dhagaxtuur waxaa xusid mudan in suugaantii Soomaalinimada iyo wadaniyada abuurtay ay ka timid badankooda abwaanadii ka soo jeeday gobolada waqooyi abwaanadaasi waxay ku reebeen ummadda Soomaaliyeed dareen wadaniyad iyo wadan jacayl waxaan mar kale ugu baaqayaa ama ku baaqayaa in wada hadallada Soomaaliya iyo Soomaaliland aan dardargelino waxaan ku soconnaa muddo 30 sano ah hadda oo ummadda Soomaaliyeed uu waqti badan ka lumay gaar ahaan dhalinyarada waxaa loo baahan yahay in runta la wajaho oo si walaaltinimo leh wada hadalkii hakadka galay halkiisii laga sii wado la isxog waraysto la daaweeyo nabaradii laga dhaxlay duruufihii adkaa ee ina soo maray waxay dawladdu diyaar u tahay in la lafaguro oo miiska la soo dhigo wax kasta oo lagu kasban karo ama kalsooni lagu siin karo shacabka walaalaheena ee Soomaaliland oo looga bogsiin karo dareenkooda si wada jir ahna loogu sixi karo khaldaadkii ay keeneen marxaladihii wacdigii aan soo marnay ummadda Soomaaliyeed ma kala maaranto sidii la sheegay waxaanan marnaba aan hubaa inay Soomaaliya isu imaan doonto daawadayaal waxaa jira qorshayaal ay dawladda Soomaaliland ay ka tijaabinayso guud ahaanba gobolada Soomaaliland qorshahani ayaa ah ka hortagida khasaaraha uu keeno dabku taasi oo wadada hareeraheeda ay dhigayaan goobo ay ciidamadu si fudud uga qaadan karaan biyaha si ay uga hortagaan khasaaraha uu dhaliyo dabku
taliyaha ciidanka debdemiska ee Somaliland agaasimaha guud ee ciidanka debdemiska ayaa saaka aroornimadii hore safar shaqo ku soo gaaray magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer waxaana mas'uuliyiinta xarunta debdemiska ee magaalada Burco ku soo dhaweeyay saraakiisha kala duwan ee ciidanka debdemiska ee magaalada Burco ujeedka safarkan ayaa ahaa sidii loo hirgelin lahaa hanaan cusub oo biyaha ay si fudud ugu heli karaan ciidanka debdemiska xilliyada ay ku guda jiraan baqtiinta aafada dabka taliyaha guud ee ciidanka debdemiska Axmed Xasan Sawaaxili iyo saraakiisha kala duwan ee ciidanka debdemiska ayaa kulan la qaatay maareeyaha wakaalada biyaha Burco intaasi kadibna waxay kormeer u tageen goobaha loo asteeyay in biyaha si fudud ay uga qaataan ciidanka debdemisku xilliyada ay ku guda jiraan hawlaha shaqo waxaana ugu horeyntiiba halkaasi ka hadlay isla markaasina soo dhaweeyay mas'uuliyiintani taliyaha ciidanka debdemiska ee magaalada Burco Cabdicasiis Maxamed Cabdilaahi Talaabo maareeyaha wakaalada biyaha Burco Cabdixakiin Maxamed Maxamuud waxa uu dhankiisa ballan qaaday in si dhow ay ula shaqeyn doonaan ciidanka debdemiska ee magaalada Burco maadaama gobolkii koowaad lagu tijaabiyay anana waxaan filaynaa insha Allah inaan ka soo bixi doono tijaabada si wanaagsan waliba ugu dambeyntii waxa halkaasi ka hadlay taliyaha guud ee ciidanka debdemiska Somaliland Axmed Xasan Sawaaxili iyo agaasimaha guud ee ciidanka debdemiska Cabdiqaadir Cumar Xaashi oo faahfaahin dheeraad ka bixiyay ujeedka safarkan iyagoo bulshada ugu baaqay inay gacan siiyaan ciidanka debdemiska hawshay gurmadka oo adkaysateena aad iyo aad baan u mahadinayna waxaan rajaynaynaa intaay ka badan inaan dadka u qabanno marka maanta waxaan joognaa meesheenii xarunteena joognaa halkan madinka arkeenka dad baa degan dhinacyada ka degan madaxda ciidamada iyo meeyarkii baa soo keenay marka iyaga Soomaaliya waxaa ujeedada ahayd in meel loo raro meeshii waa loo helay marka raritaankii wixiina iyaga dhameynaya waxa kale oo ku shaareynaya waxayna Burco ku shaareynaya meelkana ka ballan qaaday waxa inaan hydrate systemkii u sameeyo Burco hydrate waa meelaha kaalmaha biyaha laga qaato ma kaalintii gaarintu tago dusha laga shubay ma waa kaalmo lagu sameeyo meelaha muhiimka dacadaasho kale petrol stationada oo kale marka gaarigan uu tago biyaha yar oo sito ay ku bilaabeen laakiin biyo soo gashay marka ilaa hadii week dabka la dagaalamayo baabuurtaas ka dhaaqay maayaan waxaan joojinaa baabuurtii waydu daba carri jiray waxaan joojinaa baabuurtii marka ka dhamaado dib loo noqon jiray marka dad cado dagaalamay nagu nahay hadii naano marka saasu naga dhamaato waan xeerid ku noqonaa biyaha soo baxsano taasi dabdeys ma marka international standard adduunka ku shaqeeyaan ayaynu Burco ku bilaabina sababta ugu bilaabina waxa weeyaan Burco meel oo biyo leedahay in waan soo aragnay maareeyay biyaha halkan markaan ka tagno iyaga u taginaa marka xabadan soo sameeynay ayaan ku tijaabin doonaa marka xiga waxa anaga farxad noo ah inaanu ka faa'iideyno saddex arrimood oo run ahaantii ay maanta Burco marka la eego dhinaca badbaadada iyo horumarinta debdemiska Somaliland ay magaalooyinka kale kaga hormartay waa marka koowaad waxaynu ka faa'iideynaynaa khibradda iyo aqoonta taliya Sawaaxili oo ah in uu soo hindisay maadaama Burco laga helayo biyo la imaamo oo joogta in fire hydrant system waxa la yiraahdo ee gaadiidka debdemisku meeshu istaagaba uu ku talaalanayo kadibna uu halka biyaha ka soo nuuganayo in Burco lagu bilaabo sidii Somaliland loogu dhawaaqayna aanu halkan uga dhawaaqayna in Burco maanta fire hydrant systemkii laga bilaabayo bartan insha Allah taala hanaankani cusub ee biyaha ayaa wax weyn ka tari doona ka hortagida khasaaraha dabka ugu dambeyntiina waa isla magaalada Burco ee dadweynaha ku dhaqan magaalada Burco ayaa cabasho xoogan ka muujiyay wadaxumo soo wajahday xilli uu xiran yahay bridge-ka weynaa ee magaalada Burco warbixintani oo faahfaahsan ila daawada dadkii uu soo rogay dooxa weyn ee magaalada Burco ee ay sababeen roobabkii ka da'ayay buuraleyda silsilada Golis ayaa waxyeeleeyay bridge-kani dawladda hoose ee degmada Burco ayaa xidhay bridge-kani iyadoo laga cabsi qabo inuu dumo bridge-kani isla markaasina ay waxyeeloobeen tiirarkii uu ku taagnaa bridge-kani bundadani oo ka mid ah jidadka waaweyn ee isku xidhay gudaha xaafadaha magaalada Burco
ee ay xayirtay dowladda hoose ayaa caqabad weyn ku haya bulshada magaalada Burco. Dowladda hoose ee degmada Burcana waxay u muuqataa mid taag daran oo tahli karin dhismaha bridge-kani. Bulshada aanu saaka la kulanayna si isku dareena waxay faran maran ka taagan yihiin dowladda hoose oo haatan xilkeedii dhamaaday. Waxaa markii horeba bridge shacab uu ahaa, shacab baa gacanta ku dhisay. Anigu waxaan ahaa dadkii qurba joog ahaa ee corporation ka geystay markii la dhisayay. Ma garanaysaa? dee shacabkii uu dadaalo ilaa bridge kaas uu sameeyay marka dayactirkiisii iyo servicekiisii dawladda dhexe iyo dawladda hoose tii ay noqotaba waxa looga baahan yahay inuu ka badan wax bil run ahaantii waxa la qabanayo oo dhan hadday tahay wado hadday tahay bridge waa an quality wax cimri leh oo marka saa looga dhaqaaqo qoladii sameysay ay ka tagto ka dambeynayaba ma laha waddanku waa inuu yeeshaa quality control hadday tahay bridge hadday tahay wado waxa la sameeyaa waa inay yeeshaan dabagal ma garanaysaa waxba la qabanayaa wal qoranayaa wixii cimrigoodiba sanad gaari maayo dawladda hooseba sharciga laga saaray wadamada dawladda hooseba loo sameeyo hal la sameeyo imka awoodeena wax isugu tagtay madaxweynaha inta la doorto inuu maayarka soo magacaabo haduu waxba qaban waayna 6 bilood ku bedela imka iyaga awood cid baa awood ma lahayn bedeshaba dawladda hoose iska dhaaf wax kale qabatay ee guryaha ku jirta daayac garanaysa dad meesha ay degan inaad tagto meel bino aadanba uu food soo gelin kara ma ya xitaa hadaad u baahato meel aad ku weysta keen mees waana dawladii dhamayd maharadihii iyada laga rabo inay kontaroosho saxadii inay kontaroosho inay kaarki caafimaad ku samayso maharadihii wax yaani wixii dhow isku dhaxdaadsan yihiin maayarka degmada Burco oo saarnay hawshan mas'uuliyadeeda inuu wax ka qabto bridge-kani khatarta weyn ku haya dadweynaha iyo sidoo kale gawaarida u kala gooshta isla gudaha magaalada Burco ayaan gabi ahaanba isagu wax dhaqdhaqaaq aan ka sameyn bridge-kani liisha ugu weyn waxa iska leh deegaanka dawladda hoose runtiina gobolkan Togdheer wuxuu ka dhintay golaha deegaanka khaasatan gudoomiyaha gobolkan Togdheer haysta maayarka ina muraad wuxuu qabtaa wuxuu yiraahdaa wadan sameynaya wuxuu dhigaa carratuur yar buu dhigaa iyo daamur yar carratuur yar iyo daamur yar buu saawdaadiya intuu wadan sameynaya wax allaale wuxuu gobolkan Togdheer u qabtay ma jirto runtii maayarka gobolka Togdheer golaha deegaanka ee Kawsarka dadweynuhu doortay codkooda ku doortay aad iyo aad bay gobolkan ula hareen waxba yaanay gobol kale oo horumar gaaray oo golihiisii deegaanku dhistay marba la yaan la canjarfeen dad kale marba dad kale yaa la isku xoqlo la iska caaylo la iska ablagaadin nin horumar gaaray oo gobolkiisii dhistay hadda ma habeen dhawaad waxa TV ka daawanay maayarina cidi ayuu canjarfeenayo caayay sida runtii nin mas'uuli hadallada uu ku hadlayay caydu ku hadlayay wax ku hadla ma arag almacno nin gobolkiisii maamushay oo horumar gaaray inaad wax ka daba tiraahdo ma haweenad gobolkaaga iyo dadkaaga adigu horta mas'uuliyadaada ka soo baxdaa marka hore gobolkan wuxuu ka dhintay golaha deegaanka bridge-kan waad aragtaa halkan waxa imika maraya bridge-ka dhinaciisa waxa maraya tog baa mara tigihii gaadiidkii dhibaato ku qabaan gobolku markuu dhaco tigaha dadka waa lagala deegaa tugta baarata halka wax ku baarata imika waxaan lugeynay muddo intii roobka ka horeysay bridge-ka isagoo roobka wax soo gaarsiiyay waxaan oran karaa anigu waxa uu eegtahay in maayarkii iyo xildhibaanadii golaha deegaanka aanu dooranay inaan shacabkii ay ilaabeen ba ayaan oran karaa hadda marka imika wada la xiro waxa weeye in si degdeg loo furo kadib markii dawladda hoose ay awoodi weyday dhismaha buundadani waxaa la maraa gudaha dooxani weyn ee magaalada Burco oo ah jidka kaliya ee bannaan iyadoo haweenka iyo dadka jilicsan lagaga urursada hantidooda arrintan ayaa caqabad weyn ku haysa bulshada ku dhaqan magaalada Burco caqabadan aad iyo aad weyn baa ka tagalkan waxaan kugu wuri hadday baabuurtii noqoto hadday dadkii noqoto hadday dumarkii noqoto caruurtii oo kale waxaan kugu wuri caqabadan aad u yareen ba ka tagay nabadgelyadii baaba faraha ka baxaysaba aniga habeen hore baan soo maray intaan tig iyo gaariba waayay ayaan soo maray ilaahay halka soo mariyay baanqayal baa lagu qabto tuug ba waxaan ku 3 tuug ay qabsatay telefoonkayga baa laga qaaday waxa weeye nabadgelyadii aad iyo aad baa faraha ka baxday bridge-kii Burco ee labaad kii weynaana khalkhal buu ku taagay oo imka caadiyeeba kuma taagna kii kalena waa ka xiran wuxuu xulayna lama garanayo nasiib darra ka haysata magaaladii madaxdii ay dooratay ilaahay baan ku dhaartay nasiib darrada ugu daran ayaa ka haysata Cabdishakuur Cidin
wixii uu sheegayba xaqiiqo ah waxaan u soo joogaan ogaa inan ilmo yar ka xanuunsanayo la raacday tig dadna tigtii markay la raacdayna markay de meel dalcad weeyaan meeshu baabuurtuna aad bay ugu badan tahay markaas darteed markii ay dalcadii ay taagnayd ayaa dib tigtii isu soo tuurtay markaas saasay de dib badan ayaa meeshan lagala kulmay maxay tahay hadii ilaahay ku roon yahay daax de kale joogtu waa tiyo maxay tahay loo sii marin kale loo sii furayba aad iyo aad bay u badantay kulli caqabado badan baa ku jooga joogti baa jirta dhibaatooyinku waa iska fara badan yihiin waa tahay daawadayaal intaasi waxay nagu eeg barnaamijkeennii maalin wanaagsan oo aad kala socoteen telefishinka caalamiga ah ee Kalson TV stuudiyoga uu ku leeyahay magaalada Burco barnaamijkeennii intuu socday waxaa idila socodsiinayay anigoo ah Shucayb Xasan Cismaan Shucayb Kingish daawadayaal waxaan idinkaga tagaynaa nabaday